dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ku hawlan sidii uu fuli lahaa heshiiska isafgarada ay wada gaareen kowdii bishii koowaad 2024. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku hawlan tahay sidii ay heshiiskaasi ay u burin lahayd. Warbixintan ayaa daawadayaal ku soo koobanayay marka hore soo dhawaada. Kowdii bishii koowaad 2024 ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ay magaalada Addis Ababa ay ku kala saxdeen heshiiska isafgarada ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaana heshiiskaasi si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah heshiiskaasi. Waxaana uu xiriir dhexdheeraad ah ula sameeyey dowladaha macaamilka dowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu baaqayay in heshiiskaasi ay ka hor yimaadaan maadaama lagu wiiqayo madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Soomaaliland iyo Itoobiya dhag jala qumaysiin dhawaqa ka soo yeedhaya iyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u magacaabay guddi gaar oo ka shaqayn doonta heshiiskaasi isafgarada ay wada gaareen ee dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya, isla markaasina diyaarin doonta heshiiskaasi Soomaaliland ay la galiso Itoobiya. waxaana guddida uu madaxweyne Biixi magacaabay ay diyaariyeen dhammaanba qodobadii dowladda Soomaaliland ay hor dhigi lahayd dowladda Itoobiya si uu u fulo heshiiska isafgarada ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd. waxaana uu intaasi raaciyay wasiir Ciise Kayd inaana haba yaraatee heshiiskani aanu ahayn mid wax dhibaato u keenaya cid gaara, balse uu yahay heshiiskani mid ka shaqaynaya danaha labada waddan ee Soomaaliland iyo Itoobiya. dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna waxay ku hawlan tahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiska isafgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen. waxaana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu si bareera shirkii madaxda Afrika uga difaacay heshiiskaasi isafgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen. waxaana ra'iisul wasaaraha Abiy hore u sheegay inaanay Itoobiya haba yaraatee marnaba aanay gorgortan ka geli doonin heshiiskaasi isafgarada ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiya ay heshay rajayn badan naaguleysay oo ahayd sidii ay uga mid noqon lahayd waddamada maamulaya badda cas. dhinaca kale, qaramada midoobay ayaa waxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaqeen inuu yareeyo jawaabaha uu ka bixinayo warbaahinta, isla markaasina uu marinayo dowladda federaalka Itoobiya inta la xalinayo xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegtay xogayaha guud ee u qaabilsan qaramada midoobay Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, heshiiskani isafgarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa muran siyaasadeed waxa uu ku abuuray waddamada geeska iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddamada caalamka.